maamuuso loona soo bandhigo muhiimadda qaranka Soomaaliyeed ay u leeyihiin halgamayaashii naga dul qaaday gumeystayaashii ku sugnaa dhulkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xuska 1 Luulyo oo ku asteesan marka ay midoobeen gobollada Waqooyi iyo kuwa Koonfureed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya habeenimadii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaab iyo gudoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay munaasabadda isla markaana ka kala socday 4 xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar waxa ay soo bandhigeen bandhig ciyaareed ay jecleysteen ka qayb galayaasha munaasabadda. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Bari, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Hirshabeelle Xildhibaan Cabdi Fatax Cadow iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo dhankooda ka hadlay munaasabadda waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in xilligan Jowhar ay ku qabtaan dabaaldegga munaasabadda 1 Luulyo. Run ahaantii caawa waxa waaye habeen nagu weyn, haddaanu nahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda munaasabadda weyn ee 1 Luulyo xornimada qaranka Soomaaliyeed oo dhan, maalintii calanka la taagay Soomaaliyana ay midowday. Waxaan leeyahay caawa waa farxad, farxaddaasna waa mid aan ku naaloonayno. Haddii aysan nabad jirin lama naalooday, haddii aysan nabad jirin caawa ma aana xusneen 63 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xorriyadda 63 sanana ka soo wareegtay. Waa habeenkii ay isku biiraan gobollada Waqooyi iyo Koonfureed. Waa habeen ku astaysan midow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaab oo ka hadlay munaasabadda waxa uu ka sheekeeyay halganka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u soo martay in degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabeelle ay ka xurayso kooxda qabaarinta Al-Shabaab. Caawa ummadda Hirshabeelle 3 xafladood ayay u tahay. Xafladda 63 guuradiya ee 1 Luulyo iyo ciidu adxa oo ku jirno ciidiya iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha qabaarinta oo sanad jirsaday oo maantoo kale dad abaabulkeedii dadaalkeedii la bilaabay. 3 xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsiin tihiinba, dib u xoreynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eheeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo maamulada labada gobol, iyo bulsho weynta dal iyo dibad meeshay ka joogto ummadda Hirshabeelle, dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku u ahaayeen waad ogeedeen dagaalkii qabaarinta. In Soomaaliya hawooto, in bulsho weynto Soomaaliya ay hawoodaan, in lala diriri karo, dalkana laga xoray karo, waxa hormuud u noqday u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Saacadu marka ay soo dil istaagtay 12:10 saqda dhexe ayaa waxaa la taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
عبد الرحمن حسين عمر ودني ورباهن تقارنك جوهر.